Assalamu alaykum daawade waan kaaga mahadcelinayaa daawashada iyo la socodka muuqaalada aan halkan kuugu soo gudbiyo dhammaan aragtiyadaada aad halkan igula wadaagtidna waa kuwa igu dhiirigeliya inaan wax badan kuu soo gudbiyo dad badan ayaa aragtiyo kala duwan qaba qaarkood waxa ay danayaan inay wax badan ka ogaadaan macluumaadka xagga cilmiga iyo sayniska qaarna waxa ay danayaan arrimaha dhiirigelin kara naftooda qaarka kalena waxa ay danayaan in wax ka kororsadaan aqoonta guud iyo xigmadaha sidaas ayaan halkan wax badan ugu soo bandhigaa si qof walba waxa uu jecel yahay uga faa'iidaysto mowduuca aan maanta halkan kuugu soo gudbin doonana waa tobanka dhisme ee ugu dheer dunida Burj Khalifa dhismahan dhirirkiisu waxa uu gaaraa 828 mitir oo u dhiganta 2717 fiit waxa uu ka kooban yahay 163 dabaq waxaana la dhisay sanadka marka uu ahaa 2010-kii waxaa ku yaallo goobo deegaan ahaan loo isticmaalo hotel, xafiis iyo xarun isgaarsiin. Shanghai Tower dartan dhirirkeedu waxa ay gaartaa 632 mitir oo u dhiganta 2073 fiit waxa ayna ka kooban tahay 428 dabaq waxaana ku yaalla xafiis, goob daawasho, hotel, maktabada buugaagta lagu keydiyo iyo madxaf waxaana la dhisay sanadka marka uu ahaa 2015-kii Al-Burj Al-Bayt dartan dhirirkeedu waxa uu gaaraa 601 mitir oo u dhiganta 1971 fiit waxa ayna ka kooban tahay 420 dabaq waxa la dhisay sanadka marka uu ahaa 2012-kii waxa uuna ku yaalaa magaalada Makka waxa loo isticmaalaa hotel, dukaamo, goobo diimeed iyo goorsheegta intaba Ping An International Finance Center dhismahan dhirirkiisu waa 599 mitir oo u dhiganta 1965 fiit waxa uuna ka kooban yahay 115 dabaq waxa la dhisay sanadka marka uu ahaa 2016-kii waxa uuna ku yaalaa magaalo lagu magacaabo Shenzhen waxa loo isticmaalaa xafiis, dukaamo iyo goobo daawasho Golden Vines 117 dhismahan dhirirkiisu waa 597 mitir oo la mid ah 1959 fiit waxa uu ka kooban yahay 117 dabaq waxa la dhisay sanadka aan hadda ku jirna bilowgiisa waxaana ku yaal xafiis, hotel, goobo lagu nasto iyo dukaamo Lotte World Tower dhismahan dhirirkiisu waa 555 mitir oo la mid ah 1819 fiit waxa uu ka kooban yahay 123 dabaq waxaana la dhisay sanadka marka uu ahaa 2016-kii waxa uuna ku yaalla magaalada lagu magacaabo Seoul waxa ku yaal xafiis, hotel, goobo lagu nasto iyo dukaamo One World Trade Center dhismahan dhirirkiisu waa 541 mitir oo u dhiganta 1776 fiit waxa uuna ka kooban yahay 104 dabaq waxa la dhisay sanadka marka uu ahaa 2014-kii waxaana ku yaal xafiis, goobo daawasho iyo xarun isgaarsiin waxa uuna ku yaalaa magaalada lagu magacaabo New York City Chow Tai Fook Finance Center dhismahan dhirirkiisu waa 530 mitir oo u dhiganta 1739 fiit waxa uuna ka kooban yahay 111 dabaq waxa la dhisay sanadka marka uu ahaa 2016-kii waxaana ku yaal xafiis, hotel iyo goobo lagu nasto deegaanka uu ku yaalana waxa lagu magacaabaa Guangzhou Tianjin Chow Tai Fook Puan He Center dhismahan dhirirkiisu waa 530 mitir oo u dhiganta 1739 fiit waxa uu ka kooban yahay 97 dabaq waxaana la dhisay sanadka marka uu ahaa 2017-kii waxaana ku yaal xafiis, hotel iyo goob deegaan China Zun Tower dhismahan dhirirkiisu waa 528 mitir oo dhiganta 1732 fiit waxa uuna ka kooban yahay 108 dabaq waxaana la dhisay sanadkii marka uu ahaa 2018-kii waxaana ku yaal xafiis, dukaan, hotel iyo goobo deegaan daawade bal aan ku weydiiyo su'aasha maanta deegaanka aad ku nooshahay dhismaha ugu dheer magaciis fariintaadi commentiga noogu reeb video-ga like saar la sii wadaag saaxiibadaada waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalka haddii aad ku cusub tahay channel-kana fadlan nagu soo biir oo subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaal kasta oo aan soo geliyo halkan haddii aad horey u saartayna waan kaaga mahadcelinayaa dhiirigelintaada mahadsanid